sida la socotaan muddooyinkan dambe waxaa adduunka dhibaatooyin runtii fara badan ku hayay cudurka coronavirus ama COVID-19, kaasoo runtii dad badan ay u geeriyoodeen. Boqolaal kun oo qofna ay cudurka dartiis maanta la xanuunsan yihiin oo ay la jiifaan. Waxaa kaloo ogtihiin in cudurkani runtii uu hoos u dhac ballaaran ku sameeyey dhaqaalihii adduunka, ganacsigana naafeeyey, maadaama isku socodkii dadka iyo duulimaadyadii iyo ganacsigii intuba ay joogsadeen. Haddaba runtii cudurkani dalkeenu wuxuu ka mid yahay meelaha ama dalalka uu saameeyey dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan iyo nolol ahaan intaba. Haddaba si looga hortago inay arrintani saameyn aad u weyn ay ku yeelato shacabkeena noloshiisa, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin: kow, in canshuur afgaarsiisan 100% loo sameeyo waxyaabaha quutu daruuriga ah ee dadku quutaan ama raashinka qaar ka mid ah, halka cuntooyinka qaarkoodna loo sameeyey canshuur dhimis gaarsiisan 50%. Dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare ka yahay mudane Xasan Cali Qeyre, runtii waxay dadaal weyn u gashay sidii shacabka Soomaaliyeed ay ula soco lahayd in maciishadda ay ku heli karaan qiimo ay awoodaan. Waxaana dowladdu runtii ay shirar badan oo ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayay ay la yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo kala hadashay ganacsatada inaysan raashinka iyo waxyaabaha daruuriga ah ee laga maarmaanka u ah nolosha aysan ku qaaliyeen shacabka Soomaaliyeed mar haddii loo sameeyey canshuur dhaaf iyo canshuur dhimis intaba. Haddaba fariinta aan maanta halkan ka dirayno waxa weeye in ganacsatada Soomaaliyeed ay fahamto sababta loo sameeyey canshuur dhaafka inay tahay inay iyaguna u naxariistaan dadka iyo shacabka Soomaaliyeed oo maanta ku jira runtii marxalad adag oo fursadda la siiyey ee canshuur dhaafka ah aysan ka dhiganin mid ay macaash ay shacabka ka dhex raadiyaan. Runtii waxaana soo gaaraya warar horudhaca oo sheegaya in maciishadda ay kor u kacday oo waxyaabaha quutul daruuriga ah ama laga maarmaanka ah intooda badan la kordhiyey, taasoo runtii aan marna qiil loo heli karin. Dowladda Soomaaliya waxaa xilka saaran yahay inay ilaaliso nolosha shacabka Soomaaliyeed, si dhowna ay runtii ula socoto inay bulshadu maciishadooda ay ku heli karaan qiimo ay awoodaan. Sidaas darteed, dowladdu waxay si dhow ula socotaa ishana ay ku haysaa runtii ganacsatada iyo goobaha ganacsiga ee bulshada uga faa'iideysanaya marxaladan ama duruufahan adag oo ay ku jiraan oo sicirka ku qaaliyeenaya. Waxaana runtii dowladda oo xilka saaran yahay badqabka bulshada ee dhinaca cuntada iyo adeegyada kale ee laga maarmaanka u ah ay runtii ka qaadi doontaa tallaabooyin adag oo runtii sharciga waafaqsan, sababta canshuur dhaafka loo sameeyeyna ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed lagu qaaliyo cuntada
iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah noloshooda waxay runtii ahayd inay ganacsatadu ay shacabka ay u naxariistaan qiimaha maciishaduna ay hoos loo dhigo. Waxaan u soo noqonayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii aan dhihi karo weligoodba shacabka Soomaaliyeed ayaga ayay ku tiirsanaayeen, wax badanna way soo tareen. Marxalado badan oo shacabkan oo aada u adag oo shacabkaani u baahnaa caawimaadoodana runtii shacabku waa kala soo dabaasheen, wax badanna way tareen. Maantana waxaa lagu jiraa runtii xaalad ka adag kuwii hore, oo waxaa loo baahan yahay inay shacabkooda ay u damqadaan oo ay hoos u dhigaan qiimaha raashinka, maadaama iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah nolosha dadka. Ganacsatadu runtii shacabku ayaga ayuu mar walba ku baxsan jiray, hadday noqon lahayd taakuladooda iyo hadday noqon lahayd caawimaadooda, shacabka Soomaaliyeed intooda badan ayuu ka heli jiray. Maantana waxaa laga doonayaa inay shacabkooda u damqadaan, u naxariistaan, u turaan shacabkooda. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto maadaama uu istaagay runtii wax badan ay istaageen oo nolosha iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha intaba muxuu ahaa saameeyey. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo runtii ganacsi noloshoodu inta badan ay ku xireed xagga dibadda waxyaabaha laga keeno 90% in runtii dhibaatadan loo beddelo fursad, oo shacabka Soomaaliyeed runtii oo Ilaahay ku manaystay kheyraad kala duwan, hadday noqon lahayd xag beer iyo hadday noqon lahayd kalluun iyo hadday noqon lahayd xoolo intaba, in shacabkeennu maanta ama ganacsatadeennu ay yihiin ganacsato runtii hal abuur leh oo runtii ganacsigana ku fiican. Maanta ganacsatada waxaan ka rabnaa iyo shacab dadka Soomaaliyeed intaba inay ku tartamaan wax soo saarka gudaha, inay ku tartamaan shaqa abuurka sidii dhalinyarada shaqo loogu abuuri lahaa, inay ku tartamaan runtii sidii kheyraadkeenna dihin ee dalkeenna yaalla looga faa'iidaysan lahaa oo dhibaatadaanna fursad loogu bedeli lahaa, gaar ahaan xilligan Google lagu jiro, in wax soo saarka gudaha la kordhiyo, gaar ahaan dalagyada dalkeenna sida galleyda iyo masagada iyo qudaarta iyo muxuu ahaa dhammaan, in aada loo kordhiyo ayaan iyadana muxuu ahaa ganacsatada iyo shacabka dhammaan u soo jeedinayaa, oo muxuu ahaa fursadahaas jira runtii laga faa'iidaysto. Waxaan kaloon runtii maadaama bishii Ramadaan ayna soo hayso, waxaan ganacsatada runtii mar walba uga mahad celinayaa sida shacabkooda ay ugu turaan, ay ugu naxariistaan bishaas barakaysan ee Ramadaan, oo ah bisha runtii kheyraadkana la labalaabayo oo runtii acmaal badan la doonayo, oo muxuu ahaa saalix oo wanaagsan in la sameeyo, inay shacabka ay ballan qaadeen inay shacabka u naxariisan doonaan, oo runtii ay muxuu ahaa ay haddaba gacanta ku hayaan barnaamijyo runtii shacabka Soomaaliyeed qaar ka mid a ama intii la gaari karo ama dadka dayartaa lagu afuri doono, ayagana waa ugu mahad celinaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed runtii inuu arrintan uga gudbo midnimo iyo iskaashi iyo wadajir, isla markaana shacabku istaakuleeyo. Waxaan kaloo soo jeedinaa in arrintan looga gudbo Ilaah oo loo noqdo, iyo in la badiyo istikfaarta iyo allakacabsiga, in Ilaahay naga dulqaado. Waxaan kaloo runtii shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhaqaatiirtu ay soo jeedinayaan iyo culimaadiinka intaba, sababtoo cudurkani wuxuu leeyahay kahortag. Marka shacabkeena maanta wuu saameeyey, dad badanina waa runtii intii dhimatana Allah u naxariisto, dadka shacabka ahu maanta haayana Allaha bogsiiyo. Marka inta uu dad badan naga galaafan lahaa, waxaan runtii shacabka ku bogaadinayaa in la qaato talooyinka caafimaadka kulle ayagaa idiin faahfaahin doona, horena kugu faahfaahiyay intaas, in la qaato talooyinka caafimaadka, Ilaahayna la tala saarto, la isna kaalmaysto,
si looga baxo dhibaatadan si wada jir la isku naxariisto ganacsatadana waxaa weeye fariinta ugu dambeysa waxaa weeye maanta waxaa la joogaa xilligii aad shacabkiina garab istaagi lahaadeen waxaa la joogaa xilligii shacabkiina idiin baxsan lahaa marxalado badan oo kala duwanna waa ka soo gudbiseen laakiin tana ugu qatarsan taan maanta waa imtixaankii ugu dambeeyey marka si imtixaankan muxuu ahaa looga gudbo ilaahayna in la tala saarto idinkuna inaad maciishad ku qaalisaan shacabka iskaba dhaafi waxaa weeye waa qof walba waa inuu xoolihiisa bixiyaa waa in shacab maanta dad badan ayaa muxuu ahaa oo danyara oo ku noolaa inay soo waxa ay maanta soo quutaan ay suuqa ay tagaan ayaa shaqooyin ku waayey meherad badanaa xirmay runtii waxaan rabnaa marka shacabkeena inuga baxo inuu istaakuleeyo isku naxariisto runtii sadaqo badan la bixiyo ilaahayna la baryo wabillaahi towfiiq.